nabadgelyo saaxiibyal kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo laba gool oo siyaasadeed oo lama filaan ah helay iyo mucaaradka oo weli ka biyadiidan hannaanka doorashada loo wada ee la isku raacay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo naftooda kala soocaray magaalada Baramweyne oo soo gaaray magaalada Muqdisho ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne farmaajo oo tallaabo qaaday dabageed oo xayiraad la durdhigay iyo wararkii ugu dambeeyay xiisadda ka taaga magaalada Baramweyne yaa xareysay lacagihii laga qaaday musharaxiinta aqalka sare xoga iyo macluumaad la soo duusiyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo beesha caalamka oo shuruudada ku xirtay inay bixiyaan miisaaniyadda doorashada intaasi daawad iyo waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxay ku soo dhawaataan iyaga oo fiisana aynu ku horeynay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa naftooda kala soo cararay magaalada Baramweyne ee xarunta gobolka Hiiraan halkaas oo ay ka taagnayd xiisad u dhaxeysa maamulka Hirshabeelle iyo waliba ciidamada la magacbaxay badbaadada gobolka Hiiraan warbaahinta ayaa xaqiijisay in magaalada Muqdisho ay soo gaareen xildhibaano Cabdirashaaq Cumar Maxamed iyo xildhibaan Cabdirashiid Axmed Maxamed Jindi kadib markii ay ku sii sugnaan waayeen magaalada Baramweyne oo gashay xaalad kacdoonahi xildhibaanadan ku soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah siyaasiyiin reer Hiiraan oo Baramweyne u tagay inay halkaas geeyaan madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdillaahi Xuseen Cali Guudlaawe balse magaalada ay gashay xaalad cakirnaan ahi labadan xildhibaan ayaa sheegay inay Baramweyne ku soo arkeen bulsho dhan oo isugu jira haween iyo dumar caruur iyo waliba ciroole oo dhammaantood diidan maamulka uu hoggaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe sidaa daraaddeedna ay Muqdisho ugu soo laabteen inay ka fikiraan xaalad kale ay ku hagaagi karto magaalada Baramweyne iyo guud ahaan Hirshabeelle xaaladda magaalada Baramweyne ayaa haatan degan kadib foodadii habeenkii Axad ahayd ka dhacday xarumaha ugu muhiimsan ee magaaladaasi kuwaas oo ay qabsadeen ciidamada ka gadoosan degiisa Cali Guudlaawe ee magaaladaasi waxaa jira walaac xoog leh oo ay qabaan dadka reer Hiiraan iyo siyaasiyiin kaleba oo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa Baramweyne oo muddo dheer wajahaysa xaalad kacdoon oo ka dhana Cali Guudlaawe xaaladda ayaa waxaa uga sii daray xildhibaano gobolka ka soo jeeda oo saameyn xoog leh ku leh uuna ka mid yahay wasiirkii hore waxbarashada Cabdillaahi Goodax Bare oo sidii dhiirigelinaya in laga soo horjeesto Cali Guudlaawe inuu tago magaaladaasi magaalada Baramweyne ayaa weli waxaa xarumaha maamulka haysa ciidamada la magacbaxay badbaadada gobolka Hiiraan kuwaas oo sheegay inaysan magaaladaasi tagi karin wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo lagu waday in magaaladaasi uu tago balse uu ka baaqday kadib markii xiisad iyo foodo ay ka dhalatay tagitaankiisa geesa kalena madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ayaa qaaday tallaabo xoog leh iyadoo dhinaca kalena lagu soo waramayo in dabageed xaalad xayiraad ah la duldhigay wararka qaarna waxay sheegayaan in magaalada ay weli qasan tahay ila wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ay bilaabeen dadaallo lagu xalinayo xiisadda ka taagan magaalada Baramweyne ee xarunta gobolka Hiiraan nabadoon cilmi guuraha garaya warbaahinta uu sheegay in ugaaska beesha xabaad layla soo xiriireen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyagoo markaasi kala hadlay xaaladdii cakirneed ee ka taagnayd magaaladaasi ugaaska waxa uu noo sheegay in farmaajo iyo Roble la soo hadleen kana dalbadeen in xaaladda la qaboojiyo lana xalin doono tabashooyinka jira ayuu yiri nabadoonka dhinaca kalena nabadoon cilmigu guure hagar oo ka mid ah odayaasha ugu caansan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xayiraadda ciidamada milatariga saareen madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle laga qaaday albaabka ayaa lagu xiray waxaana saarnaa bandu aysan qof kaga soo bixi karin madaxtooyada qofna ku geli karin laakiin hadda waan ka qaadnay ayuu yiri nabadoon cilmi guure hagar oo la hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa ku guuleystay inay magaalada ka saaraan ciidamada General Xuud halka kuwa milatariga dib loogu celiyay saldhigyada ay ka soo baxeen ee gobolkaasi ka tirsan xiisadda cusub ee Baramweyne ayaa ka dhalatay isku day magaalada shalay diyaarad ciidan loogu geyn lahaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe kaas oo fashilmay markii ay habeen hore magaalada ay qabsadeen ciidamada la magacbaxay badbaado qaran geesa kalena madaxweyne farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in laba guul oo siyaasadeed oo lama filaana uu helay madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuu xulufa la ahaa madaxweyne goboleedyada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed ase yeeshee waxaa hamigiisa ku shubshuba
waxa hamigiisa ku shubasho ee doorashada Soomaaliya ka hor yimid mucaarad awood badan mucaaradkaas ayaa isbahaysi ay ku mideysan yihiin midowga musharaxiinta madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland gudoomiyaha aqalka sare iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo dadaal markaasii gadaal kaga biiray isbahaysigaas ayaa hadda burburay kadib markii midowga musharaxiinta mucaaradka ay diileen sida madax goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble ay u wadaan hanaanka doorashada ay la meel dhigeen sidii ay ka diideen madaxweyne farmaajo golaha waxa uu in muddo ay hortaagnaa isku dagii uu madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku doonayay in doorashooyinka dalka uu ku boobo waxaana suuragal ahayn in golaha wada tashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday ay markaasii u dawo mareeyaan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay midowga musharaxiinta madaxweyne Farmaajo ayaa laba markaasii hab uga faa'iideysan kara xiisadan cusub waa koow isbahaysiga burburay burburka isbahaysiga badbaado qaran ayaa soo bilowday markii xubnaha ay dayaceen gudoomiye Cabdi Xaanshi oo xubinka ahaa kaas oo hoggaanka guddiga doorashada gobolada Waqooyi uu kala wareegay ra'iisul wasaare ku xiga Mahdi Maxamed Guleed oo ku xiran madaxweyne Farmaajo sida loola dhaqmay Cabdi Xaanshi waxay ahayd wax aan laga filayn isbahaysiga balse Farmaajo tusay inuu isbahaysigu ka dabacsan yahay sidii la booday wuxuuna isku hayanayaa aysan ahayn mabaadi balse ay yihiin dana siyaasadeed xargihii haray ee isku hayay isbahaysiga ayaa sii furmay kadib markii doorashada aqalka sare ay bilaabatay xilligaas oo Axmed Madoobe Siciid Dani Qorqor iyo Lafta Gareenba ay doorashada u beddeleen magacaabistaas oo musharaxiinta ka caraysiisay inkastoo rasmi ahaan ay u soo dhaweeyeen musharaxiinta ayaa garowsaday in Axmed Madoobe iyo Siciid Dani aanu dagaalkii lala galay Farmaajo iyo ka ahayn mid ay musharaxiinta ugu daneynayeen balse ay dantooda gaarka ay ku hoos wateen isbahaysiga ayaa ugu dambeyn rasmi u burburay kadib markii Axad ay golaha wada tashiga qaran ay soo saareen habraac doorasho oo mucaaradka ay ku qeexeen mid dusha sare magac doorasho ka sita laakiin gudihiisa uu magacaaban yahay habraaca doorashada waxa uu awood badan u siiyey madaxda maamul goboleedyada soo xulisa ergooyinka dooranaya xildhibaanada oo ah qodobka ugu weyn ee la isku hayo ee mucaaradka ay diidan yihiin hase yeeshee marka si kale u eegta madaxweyne Farmaajo wax dhibaato ah kuma qaba habraacan waxaana suuragal ah in markaasi si gaar ah isaga ugu faa'iideysanayo markaad eegto dhowr qodob madaxweyne Farmaajo wuxuu markii horeba isku haleynayay in madaxweyne goboleedyada taabacsan ay u soo saaraan xildhibaano codka siyaasiga oo kaashanaya odayaasha madaxtooyadana ay ku biirinayso saameyn iyo lacag wax lagu dooran karo habraaca la soo saaray shirkii golaha wada tashiga qaran ayaa waxa uu awood siinayay madaxweyne goboleedyada waxaana tani ay guud laawo qorqor iyo Lafta Gareen u sahlaysa inay doorashada sida ay doonaan u masuqaan kana soo saaraan xildhibaano taabacsan Farmaajo hadiiba ay doonayaan sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Dane ayaa habraacan u adeegsan kara inay doorashada xildhibaanada ku tagri falaan balse Farmaajo markii horeba istaraatiijiyadiisa doorashada iskuma haleynin labadaasi maamul sida daraadeedna kalama jecla ciddii halkaasi ka soo baxda guuldarada ugu weyn waxay soo gaartay midowga musharaxiinta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Dane aanay u soo saari doonin xildhibaano halka habraaca doorashada albaabo badan u furmay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhamaaday geesi kalena waxaa lagu soo waramayaa ama fadaaxad weyn ay xareysay cidda xareysatay lacagihii laga qaaday midowga musharaxiinta aan iraahdee musharaxiinta golaha aqalka sare sida qof uu isugu soo sharxo aqalka sare waxaa qofkiiba looga baahan yahay 20,000 oo uu ku iibsanayo kursiga u tartamayo isagoo xitaa ogeyn inuu helayo halka kursi ee xildhibaan laba qof ayaa ugu yaraan loo soo taagay waxaana midkiiba sida sharciga qaba laga rabaa 20,000 kuwa hadda dhimana waa la mid lacagtaa sida sharci darada ku qoran waxaa qaadanaya guddiga doorashada hase yeeshee xogta la helaya waxay sheegaysaa inaysan soo dhaafin goobihii lagu qaaday isagoo guddigana uunba si markaasi tabar daran oo xitaa haddii ay hooshooda la wareegaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada tusaale madaxweyne Qorqor ayaa waxaa la sheegay inuu xildhibaanada isa soo sharxay oo uu sheegay in lacagta isaga u geeyaan isagana uu ka shaqeyn doono in kuwa wax dooranaya iyo kuwa wax soo xulayaba iyo ciidankii ilaalin doono u goyn doono sidaasina ay cid waliba ku raali noqon doonto Siciid Dani iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayuu hadalkooda markaasi iyagoo halkaasi waa ka duwanaa lacagihii kasoo baxayna waa ay wada qaateen ugu dambeyntiina golaha wada tashiga qaran oo ka kooban ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa goor dhow kulan uga furmay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho
sida ay warbaahinta u sheegeen ilaa xilkasa kulanka ayaa looga hadlay taageerada dhaqaale ee beesha caalamka kaga qayb qaadanaysa doorashada iyo sidii codaynta uga dhici lahayd xasilooni iyo isfaham guud. Golaha wadatashiga qaran ayaa la wadaagay wakiilada beesha caalamka sida ay markaasi u socoto howlaha doorashada iyo muhiimadda ay leedahay in la helo dhaqaalihii doorashada loogu talagelay oo aan weli la helin. Guud ahaan, Daawad Yalwarkaad kala socoteen channelka waa nagaynta.